mar ayay adduunka iskugu jeclaayeen araggeenna kala maqan muuqeenna kala dheer maankeenna wada jira ismu muhasadeeni balse heekel tan iyo markii noloshiisa ay ka baxday boqorradda isteelka waxa uu ahaa qof cidlahaehaabaya oo aysan arrimuhu u hagaagsanayn haddamala dambay noqon nikafaan ka soo baxay haysaha calacalka ayuu soo gudbiyaa oo dareen ahaan isaga ka hadlaya intuu mari ku xidhan yahay muska oodda laga gurin mar uun ila suga caashaqa amba wa igu maran yahay balse sida muuqata boqorradda isteelka ayaa ku jirta jawi kale waxayna u wa'egtahay qof li khiyaanay kana soo kabanaysa xanuunkii gaadhay qurux ayay u noqon lahayd heekel in xaalkuu hagaago saamayntiisa baraha bulshada ayaa hoos u dhacday sababa la xidhiira in laga jarayo sida uu xumeeyey boqoradda muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa erayada iyo heesaha calacaalka ee beryihii ugu dambeeyey ku badan heekel iyo rajada uu ka qabo mar kale boqoradda balse muuqaalkeen intan gudagal marka hore wxaan ka casinayna lag sarto si saaxiibo badan u gaari sidoo kale inagu soo biro fologarebejkan sina shargaree muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale inkastoo mar ay adduunka iskugu jeclaayeen heekel maxamed muuse hakuul iyo sidoo kale boqorradda iseelka balse la kala tegay oo la iska xumaaday heekel maxamed wuxuu tan iyo sidoo kale markaasi nolashiisa ay ka baxday boqoradda iseelka xaalkiisa uu ahaa qof cidlahae haabaya xaalkuna waa uu ku xun yahay sida muuqata boqorradda iseelka sida muuqata waxay u eg tahay qof lakiyaanay balse heekel waxaa ka xidhay dhammaan waddooyinkii wuu ku xalin lahaa xaaladda adag ee taagan waayna u suurtageli la'adahay sida muuqata baraha bulshada ayuu isticmaalaa isagoo uu ku soo gudbinayaa heeso iyo sidoo kale ereya calaacala dareen ahaan ayuu ku muujiyaa inuu jeclaan lahaa mar un inuu dib ula kulmo boqorraddii isalka taasoo ku sugan hadda magaalada nairobi jawiga baderatay kana soo kabanaysa xanuunkii gaaray haykel waxaa ugu dambaysa hees calaacala uu soo dhigay taasi uu ku muujinayo dareenka haya waxaana ereyada heesta ku jira ka mida araggeenna kala maqan muuqeenna kala dheer maankeena wada jira iskumuhashadeenna intuu mariku xidhan yahay muska oodda laga gurin mar una ila suga caashaqa abbu wa igu maran yahay aad ayuu jeclaan lahaa inuu xaalka u hagaago sida ka muuqataa waxaa sidoo kale hoos u dhacay saamayntii uu ku lahaa baraha bulshada sababa la xidhiira in laga aaminay amba laga jarayo sida uu xumeeyey boqorradda isteelka isagana xanuunka si gaara ayuu u dareemayaa waa una aaminsan yahay in kala maqnaashaha isaga iyo sidoo kale boqoradda isteelka inay saamayn xoogan ku yeelatay dad badan waxay aaminsanaayeen in boqoradda ay sabab u ahayd in sidan ay dadku u bartaan hadda maadaama ay kala tageen saamayntiisa hoos ayay u dhacday xaalku waa uu ku adag yahay heekel lamana hubo inuu mar kale dib u heli doono boqoradda isteelka